maanta waxaa ku soo booqday wasaaraha xafiiskiisa Eldovan Mr. Haavisto oo ka socda dowladda Finland oo ah nin aad khabiir ugu ah arrimaha Soomaaliya geeska Afrika muddo badan ku soo jiray ahna madaxa macadka nabadda ee geeska Afrika Finland aadna u quseeya siyaasadda iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiray dadkii Soomaaliya nabadda inteeda ka qayb qaatay dowladihii laga soo bilaabo waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif ilaa hadda wuxuuna rabay inuu ogaado Soomaaliya horumarkay samaysay maadaama uu ogaa Soomaaliya meeshii horey joogtay iyo meesha maanta ay taagan tahay isbeddelka ku dhacay ayuu rabay inuu u kuurgalo kadibna ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxay wadaageen warbixin aada u dheer iyo wareysi aada u dheer ayay wadaageen ra-iisul wasaarahana wuxuu uga warbixiyey meesha Soomaaliya ay taagnayd meeshay taagan tahay iyo meesha aan rabno mustaqbalka inay gaarto tiina uu la garaystay waxyaabo badan oo khibradiisa isagana ayuu la wadaagay ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo uga warbixiyey waxyaalaha tiirarka Soomaaliya rabto inay tiigsato sida mashruuca deyn cafinta arrinta dastuurka dib u qoraalka dastuurka xisbiyada la dhisi doono iyo doorashada aan rabno nooca ay tahay iyo xisbiyada in lagu galo arrintaasna aada ayuu usoo dhaweeyey wuxuu kaloo tusay Soomaaliya sida ay u baahan tahay inay lagaheeda ku istaagto iyo Soomaaliya waxyaabahay uga baahan tahay beesha caalamka iyo beesha caalamka waxay Soomaaliya uga baahan yihiin iyo in Soomaaliya ay hadda tahay dowlad u taagan madax bannaanida midnimada iyo difaacidda sharafta ummadda Soomaaliyeed.